waxaan rabaa in aan maxay ahay toole fariin u fara inta ugu faro fariin oo waliba khaas ah inaan u faro munu xuseen munu muhiim iyo basbas labadiinaba okay munu walaashay tahay okay basbas adin dumaashigay tahay ma fahanta labadiin wixii caro ah waa isdhahdeen wixii xanaaq ah sheydaan maa ku wacdeen anaa sheydaanka anaa xukuma bay laakiin idinka sheydaada ku wacdeen inta idinka dhacda waa idinka dhacda walaalayaalo okay gabar iyo dumaashigay aniga wadatiin okay laakiin hadda wixii ka dambeeya gogoshiin ay kastuu madiinay tagay sheekada okay marka waana ay qof kastuu madiis ka hadlay okay marka isku day in aan maxay ahay toole sheekadaani ti soo afjartaan kala roonaataan dadka u kala hiilinayo dabka sii shidaayane nin iyo naagtiisa waaye saaxib ma ismoogano okay ma ismoogo marka dhexdaa ku dhumin intaasaa idin dhihi lahay munoy xisho okay aawe basbas dumaashay u dhegayso fur ama qab waa isnaqaanaa gawde saaxib aynoo muno inay madax dhagax tahay no wala karayn madaxyaray dooran ay tahay yaa ku dayan laakiin cayb ooridaadi waaye maray maradaada ahayd maray kastuumadaada ahayd maray waxay ahayd waxa aad adiga ku asturan tahay ay ahayd okay waxaad tahay kula ahayd mar ceeb maanta inaa maxay ahay tool adiga iska hadashid waa adoo kastuumadaada ka hadlay oo dharkaaga ka hadlay oo sariirtaada ka hadlay oo maxaan ku dhahaa cawradaadi ka hadlay daas ol ris wax kale ma ah do you wanna keep doing it do it but it would be maxaa la dhahaa ceeb adiga kuu khaas ahay noqonay okay marka intaasay tan waaiga waano privately waa idin dhihi karay laakiin waxaan go-aansaday inaan public idinka dhaho and because I'm public idinkaga dhahay sheekada idinka privatka ka soo bixi oo public keenay for that reason anigana publica idinka dhahaano xabadna layska qaadi maa ma fahantay marka ani waxaan dhihi lahay familatihiine hala xishoodo okay ilmo badan oo mar aad waxaad u noqoteen aabe iyo hooyo oo idin arko maxaan ku dhahaa waaridkii ay biri ku dayan lahaayeen okay weather aa ishilmaansiinaysiin ama isdhaafinaysiinbo munoy ilmaha uu dhalay maxaan ku dhahaa basbas way si kaama jibiyaan okay because aabahooda nikax kugu dhacay basbas adigana dhegayso ilmaha muno way si kaama jibiyaan waa awlaadaadii oo kaleeto okay marka because hooyadoodaad nikaxsatay once oo nikax kugu dhacay okay marka inaad maxay ahay toole maxaa la taariikh xun aad uga tagtaan caruurtiina is not nice wixii dhaca waa dhaceen waxaad dhihi karteen waa dhahdeen haddi kadib ana waxaa idin dhihi lahay labadiinaba ana waa ay simantiin okay adna dumaashiyeta adna walaashiyeta labadiinana waa idin aqaan saaxiibaana nahay waa ogtihiin okay marka for that reason aan idin leeyahay hala aa yaray bahasha hala dejiyo okay if not wada ee walaaqo inta fiirsanaysaan dhinac kala fiirsanaa laakiin advice iga tahay ma fahantay marka intaasaytan waxaan uga baxaya walaashay iyo dumaashigay kasteena haye marka milyuune congratulation adigane aan usoo noqono baarlamaanka sharmuutooyinka war baarlamaanka sharmuutooyinka baashaalkoodii maanta usoo galay baarlamaanka sharmuutooyinka okay mowshina waxaad ka keenteen hal hees okay hal hees waxa ilaahay hees dhigay hal heesaad ka keenteen horta number one halkaas hees inaad mooshin ka keentaan oo dislike saartaan waxay caddaynee inaad desperate gus u tihiinno ma fahanta oo kulligiina idin wada gooyay ood muraayadaha ku wada qaawantihiin shuun cinraale iyo korkar kagan iyo maxaan ku dhahaa futuba foorra ku tag saksiyan suubinahay bay saksi style intay tiriyeyba gacmaha dhulka dhigatay futadina sawirka soo aadis wallaahi sacad u maleynay sac okay sac ma aragta caadiga ah waa kuwaana intay ku wada cayta mooyiin waxaa u saaran ilmay abootadii ayayada u ahaayeena u saaran habroobaha sharmuutooyinka kulli waa idin salaamaano caadi okay caadi iska dhiga laakiin inta dislike saartay gus la-aanaa ku hayso kow gruubka sharmuutooyinkaad ka mid tahay dowladda maxaa la dhahaa hoose ama dhexe
oo maxaan ku dhaa sharmuutooyinka kamid tahay baarlamaankaagana muushin uu ka keenay amarana dowladda waxa lagu siiyay oo sharmuutooyinka ay ku soo bixisay videogaas in maxay ahayd oo la dislike lagu daldalo but videoga ma khaldan maxaa saleey heesta ma khaldan qof ma lagu caynoy kamera wixii ku soo marlay ku tirino come on ha waqiiqa martin do eeydi ku dhashay was qaxbasiil weyn soo dhawow noo ma keesta aan wada dhageysano marka heesta ma adoo qolada youtube leedi ama iska bixiy ama diidin la ogolaado okays marka baarlamaanka hadda saxsantihiin anigaan ayaan ha gartiin idin si lahay oo ilaahay ugu ogyahay okay baarlamaanka sharmuutooyinka la hadlo yaa hadda saxsantihiin aniga idin siin lahaa gartiin oo dhiilaha war baarlamaankan iyo dowladan dowladii sharmuutooyinka waaye laakiin tan waa looga qaldan yahay waxa ay sameynayaan iyaga rabbigoodno okay ilaa curub laga dhisaayo xaafadaha ka tuntaan caadi waa curub markii la islaak waa la xareynaa wuf ma fahmay hal markaba gondom aan waa laga dejinaano muqdisho baashaal markaasay tino ma fahmay miisaanka aakhira allah idin kugu daro maxaa iga gala in adiga ilaahaaga dhexdiisa maxaa iga gelin maanba ku juribo laakiin inaad dowlad dhisan tahay oo maxaan ku yiraahdaa hubkaagan uu siilkaaga yahay aan ku hayaano afkaa ku oysaa siilkan waa waran yahay day hay halaysanaya heesta hay halays waa adiga amar ku bixiyee ha hay halaysay amar ku bixisay waxaad tiri hala soo dislike garee nuc gabarti yaa la cayna la qaaday maxaa ku yiraahdaa igaarki yaa la cayna waay loo cayna waayeel ma wasoo yiri aakhiraa lay qabsanaa ma intaas aa lagu haystaa joojihe maxaa dhaa filterka joojihe wajigaaga la imow ma filter snap jaa inta isku duubtid asa qeyr xaal dhashay u tagay idin sheegaa soomaaliyeed okay heestaaneti okay soo qaaday cabdi cajuumi okay igaarkeyga ma fahanteen uu soo qaaday miyaa qaldan okay ma heestaa qaldan mas igaark mihima la iska haystaa mase heestaa la isku haystaa baarlamaanka sharmuutooyinka iyo kalaftikooda xuquuqdooda waa in la siiya soo maa xaqooda in la siiyo soo marka tirokoob anaa isku soo samayseen dadka waad iska socdeen guutadii maxaa ku dhahay siilka isbaareysan jirtay waa la keen idinka isa soo tirokoobe 47,000 meel laegyihiin weli waa yartiin minority atiin dadka kalaa kaa badan laakiin baarlamaanka sharmuutooyinka naftigiisa wuxuu rabaa in xuquuqdiisa la siiyo bad sharmuuto waa yeel soo dhawow heestan ma wax kaa hadlaysay mase igaarka igaarka de wuxuu yiri aakhiraa laysu qabsanaa waayeel lama waso saqiir i waayeel lama waso aakhiraa lay qabsanaa wuu yiri ma intaasay heesta lagu bursanaa marka ay hadlaysee ilaa heestii noqon maysa wiilkii igaarkii noqon maysee marka baandada baarlamaanka sharmuutooyinka mawshinba anaa waxaad ka keenteen heestan ha idinla garqaada e garkeensada laakiin heesta ma qaldan okay heesta ma wax qaldan idinka wax qaldan eydi idin dhashay was dhilooyin siilka fasha qaaday war wacaanay taabraan liqliqanaynaaya gar haddaa keensatiin okay xaatir igaarka qaldan igaarka waa de heesta waxaa laga rabaa marka waraa jaamac waxaa laga rabaa hay marka igaarka middaada kale qolo kaleeta waxaa arkaayay ifangeli uu dhahayo ifanga waraa meesha heesta maxay ahayd ifangeli maxaan ku dhahaa ifangare whenever a fun maqashid is not money no laakiin af soomaaliga dhegtaad ka maqasho weligaa buug iyo qalin iyo gramerkiisa iyo micnihiisa laguma barin okay dhegtaad ka baratay af soomaaliga ma fahamtay marka qoladaasay tiigana waa qolada jaahiliinta oo goonida eh okay cunugaagaad u axsaan falaysid waa fangareynoysaano jecelkaaga xooggaaga wax walbaytaa la isku fangareeya adduunka it's not just money money doesn't make anybody maxaa la dhahaa bera kama dhigto but heestaaneti mawshin ba-an ayaad ka keenteen maxaa la dhahaa baarlamaanka sharmuutooyinka okay farmaajaha oo sharmuutooyinka jaalatusmo madaxweyne okay kooxdaadii baarlamaankaaga xildhibaanadaadii everybody waa meel walba isaga habar wacateen dhilloo dhan waa timiday tirokoob aanaa isku soo samayseen youtubekaad ku xaqiijiseen horta am glad ada i know soomaali maxamedna inay idin og tahay xisaabta ku dara okay oo inay jiraano gruub dhan oo sharmuutooyin ah okay
أو يلي أصغير قاعد أزيلك كوش قيس مركان داي بين الله مرينا واقو أنا نو تركب كذا ما يقول إيجي تونس ما هذا 47,100 على أصدق هذا مثلا 85,000 so مركا و I can see it guys وإذين جيدا إن أم هاي تولي إن موشين ودان بلشوا صار مالد وإذين دقي سنة but is there a rule rule aan wasma ahayn qoratin sharciye aan wasma ahayn iyo in si lagu qaraabti iyo in saqeer laga daba raaraca iyo maxa ku dhaa in waa hen victim furuq ilin ahayn iyo sharciye kala malmiya baarlamaanka soo in lama seero because has to huma leen igarka waxa haysad igarkana maxa dhaa kullu waabal sawad dhaybe idan la dhin ana wasi dhaybe هاي آمنة محمد واقو سلام عدي مركا محاق هاي طولة هاستا وحبا مقالدين هاستا هاسي كلو سوساري جرتين اي لامتاين عكشل ويقا قروح بضان تايبدي كاميرا وحيك سامر ميداد انا بكو نيكي نابا امال جوغو بو كودي ان لكن هداد قر ليدهين قرتي نوا قادن يسين انا ايان واقي هل يسين قرتي okay gartina idin goyna ido halaal oo cadaalada farta idin ka saala but right now wad qaldantiino okay because qalada ku duuloysin saaxib motion qaldanad kaante and that's not right ma hazmeeni si mark isajee wayel moosal u dhay nothing else okay wayel moosal u dhay waarun aakhira la suuq qabsana saqiirada iyo wayelada lama waso waa aab wala aakhira la suuq qabsana marka hadda عجومي إيه هاست إيه جبرت لما أها جبرت القاعدة سوق مجاعدة فيري إيه إن نمعدران معها جسك عبد عجومي واي واحد له أردوي ناقول باللايك مركي ساري سوعة واي معوي قدير أو ينتينا ما هكو صعته أي إذن إيش وصي إيه وراسياد عمر كاميرا إيه سوي إنه بلغة حساب تقدرس أنت لايف كاهبة ما دغه هو وحو كيهي دغول اعوذ بالله مركه صاحب ماشي او هين غسيده كسقطو اسك ساره كو دلدل انا كان تركوب كينو اوغناينو اي افرت كونو لغا سو ساره ما ارت ديسلايك وي نو وي ريجستر يو اس ام حال دا بارلمانك شرموتوينك هل دبانديني وزيرديني شعبكيني شرموتوينك اها كوي ميددك دقاي مالنتي عودين دركه دولق اسك سينه ملكي نورت اي كو كركرله oo aloosh dhinacaana u maleysa beegi in looga badi cajabka kaligiis xakan ah shun kane lawaxatu lil bashar yahay masaar u qaada kaas maqas maba goynaaye dhin laa tahayde waa duquud mana taqaani time to retire okay gameka markii la duqoob waa laga fariistaa war ciidamada xitaa retired galo waqtiga ay duqoobaan dhin lawaatana fadhiisahe wajiga diyaan soo marnay turkiya laba laastig inta looga soo qabanaa waxoogaa wajigle halay kala maba fiirininbo naasaxaan inta ka cararay kilkilaha galay ma arkin miya ma wax ka qabta maayaada nacaradiiy foolxumada badan oo duqoob warsiilka mashaariida meesha siil mashaariic awal sheegay kowdhe cajar iyo bari waxaa la keenay mashaarice lawaaxatu lilbashar waa konton ayeey oo qaawan simankayba haysataaba sabaad kudin dislike ma ahdin do it waxaa uynuusin laakiin guslaawa waa idin diidino madaxweynihiin waa lagu dimeeq madaxweynaha lagu daadiya adduunka okay deal off ay amal dhaano this time sharmuuto qaado off aa lagu dhahayno no waa yel muusiya lagu dhahay intaas ma ka qaraare dislike so sare dislike that gay smashers guska ajumiyo oynaysa waa macnaheeda okay abdi waa lagu ooyo ku dhahay horta waa ka sheekaysa umaleena ha ila aku barakee mugo tigidadi argeysa ta qali noqdeen mfame wallahi billahi ma hadra inta sayti waxa loo marayo iya lugu waash la mi rano ani dislike arkoos oo hin la way ma fahantay alla oo yahe marka dil duqowde waa yelad ma la waso aqira la su qabsana okay dislike has tanaytina waxa way oo hin habreed habar dhila ay waliba ma fahantay bal marka aanu dhameystiray bal ceebta ay leedahay anuma ba aragbo okay yaanta laakiin wal isoo fasiraay
okay hatta dhelka ta mukasay hadaan wada dhamaay heesta ma arkino dhelki dhumaano dhelki ma liqaanay sugaadi okay waaba diidibo macna male heesta waaba diid inay soo baxdo okay gudub waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho iyadana maama milyoon abata war milyoon aliyay war milyoon aliyay soo dhawo horta ku sacbi koode well done waa ku dhahay walaalay wax yar dayactir leeb u baahneed mister ha amaliye cali lamada gacmala u baahneed be lagu gacmo gacmeyle u baahneed quruux shan iyo toban jiran ku dhahay jiras gala abbabbabbabbabbabba saaka videoga gala ii soo diraa arkee naa bal warka isii wax yar leeb u baahneed be lama saac emoti lagu geliyla u baahneed be weydka aada iska riday well done okay you look beautiful stunning kaal iska arag styla tahay okay dadka mala xaqiro aniga runtii igu imoono okay marka milyoon milyoon cali balaaya kasoo baxdan ku yiri meesha balaaya kasoo baxday nin soomaali laakiin waa ani makuula tali lahayn waay de gabadhaa sas u quruxda badan kiisiyada ah nin rageed haddaa maqasha milyoon oo kalaa soo saartino ma fahanta laakiin waa kala rooraayin because asigaa doqon oo wuxuu rabaa naag doqon markaasuu kula biri raga ah inaan nin ahay mogta inaan nin ahay mogta inaan nin ahay mogta igu soo celcel maanta dhan maxaan ka ogayana adigaba daa is ogeyn kaas camal milyoon agteeda ma kasoo dhawaanaayo waana u badanino maba u qalantidbo naa waad qurux badnaatay well done hal advaysan ku siinaa laakiin milyoone okay aan waa ku caawinaa marka weydka iska rida ma aragta concentrationkaaga waxaa siisaa you adi adiga weydka riday adigii iscaateeyey focuska sii caatada oo jirkaaga oo ku imaada oo qurux badnaaday ha siinin because once a caatadii attentionka siisid weydka waa soo noqonaa haddana laakiin adigii kartida lahaa ee hilibkan riday mar walba xasuusno weydka daarad inuu sii socdo waana sii soconaa waana qurux badan taan ku dhahayno aaweedin rageed caruurkaasi nin ragaad adduu imaado nairobi hotel ha uga tumano geesiyadaasay saas u quruxda badan naa shan iyo toban jirkaad jeero gelisaan ku yiri naa malyoon waad kala xirantaa an run igu imo iyo cadaalad ma fahmi gabdhow malyuunku tusaale qaataan ku dhahay bakh bakh abrii karkarnaayn arkaye balaaya idin karkartay ha malyuun turki muu baahni dadka turki la geyna adiga ma ahid ma fahanta saaxiib xaqiiqan ku dhahay waxaan arkaa boqolkiiba boqol qurax ma fahanta walaalay waxaad u baahneed leeda laba kiyaabo dhuudhuujise hilib kale in waf lagaa siile u baahneed wallahi waa kala xiran tahay war waa qurxan tahay beautiful ugu soo qora dee milyoon she is beautiful ma fahmi reliable broadband and the right connectivity setup will make okay heesta meesanu heesta hakadaa noo gelinaa ugu soo celinayaa because heesta waxay halaysa ani ma arko igaarkeena wax lays diida maahana inuu wax halay ani uma arko laakiin guskiisii loo ooyo haayaa taasoo lereys runta sheegate adiideen mawa nac soo dhaha marka nacaladii marka milyoone you look beautiful waana kugu tahniideynayaa congratulation waa ku dhahaa maxaan ku yidhaahdaa concentrationkaagana waxaa siisaa qofkii ka dambeeyey inuu luumiyo weydkan okay waxa itemaho dhan burug waxa waaye baarlamaanka sharmutooyinkii ka socdaan okay don't worry okay marka heestan wax kale ma bi'inin is beautiful song hees qurux badan waaye laga soo shaqeeyey laba qofood oo qurux badanaa qaadaya oo dhalinyaro soomaaliyeed okay igaarka anaaba hooyo u ebacagga iyo dhigaadig gabartan aayadeed iyo hooyadeed la ihiya ma fahanta ma lagu qaraaraye wejigeeda turki ma soo marino okay joyce ayna leedahay maxaa kaleeto dadaaba u hiilina dhahaynintee adiga baarlamaanka sharmutooyinka la iska gal okay saaxib laakiin hadaa gar leedahay gartaada waa iga helay okay anaa ku siina xaqaaga oo kaaga dhicinaayo dhahay war dhegaysta okay baarlamaankaanayti intaanayti mooshinka uu ka keena dhibkan waa lagu haayaa waa dhilooyin waa wada ognahay laakiin iki ika rabbigooda laakiin intaan waa looga qaldan yahay
ما بينا انا اكو دي لاي لك هذا هيس تحما لين نو من الاسلام الجوز كيس ما كو هيستين ساز ملو بها لاي ديس لايك وين لك بوعي ما لها انا قلت وين بدنك اي بينك وشيغ ما ينو حق درد لك وانا عبه اوكي مركا بارلمان كي موشن باني كينين اد بار دين سلام مايا اسكا ولا ديس لايك ينا انا غانا تيركوبك برقرق محاكو ده دولة دينان انت ايكا كوبان تهيطت iyo xildhibaanadiina iyo wasiiradiina shirmootooyinka iyo baarlamaankiina la nabaroysiin maahan ah umaleeynin no dislike kale ina wadatiin haytaa in guskis rag lagu dhaga way wiil kan guskis ugu dhagantiin hal habro idin kamid hoosilka ruqruqay oo diide ee gabarti baa laga miseer dhila maahin gabartana ee ka ahay markii idinka siil turturay oo jajabay maqaarkooda qaarkoodan ku irmugay simanka haystaanay ay isoo meelaha qaarkood ay isku soo sawiraan iyo koo qaabano nuude wallahi waxaad u maleysaa shaash habreedo sac inta calaanji oo soo tufan maqaarkeed u maleysaa saasi u duuduuban tahay markaas jaran jar ahaan loo kori karaa caloosh waatan naaski waakan een afar naas oo kala dushay ku leedahay lama naas horey ku leedahay oo inta meeshanka kala haadeen 70-ka mugla gaarayta meeshii wax ma joogayn mugtay waa guuri kan kalka shoosteed oo kala kan lamada kalkulood hoosteed naas ku leedahay markaas ay soo taaganta iyadoo say habarteed u dhashay aqliga iyo xikmadda iyo maxaa ku dhahaa een diinta iyo dhaqanka aad ku haysan weysid 70 sano ama 65 sano maxay tahay mid ishay kartaa ومان تلابي بوين سوق شمشة انت سوف دي ستين اس استر اساده هاكو قاوي عوضي عم بركا عن رضا لما حيتا كامرة بوح ايش هكا محاد ترمي لقو جيد والو كان والو كان هاي كل يوم وادين وضع قباها لير كم تنكر ناقض بوال قبا وانا قاويين حتى بارلمان الليذين مدح وينين وات تسمو الرئيس الوزاريين انا ومحال دها فتحي عبسية la haya soo soo qaad cunugaan all he said was wayel muwaso wayel ku joogay ka raadso xulbi usbi wax hartisiiso aday ku taala laakiin ka dhamaaw waa lagu diidi waa lagu diidi take it okay awl bu haran la ehde because lama isbuuc loo ninkaaga hore kala ku soo furay cudud dib ku ma dhamaanina ehe shal mudda weyn hadii la isku jiido sheeqaaliye iga qalay koode baashaan ay tooku gardarantiin baarlamaanka sharmuutooyinka maxaa ku dhaama wshinkan aad ka keenteen heeskan waad ku qaldantiin kulgiin waad ku qaldantiin okay heestana ma qaldano ninka qaadaa ma qaldano gabartana ma qaldano xaguskiisa uu noogu diido anaga nooga zinaysan waay aad ku haysatiin hee qof qurxan keensad oo yarno ماشي واحد كان ستين سقال سقاشن جر سيل مشاري وصاع اللحمة كلقة ما أنا قد أفنون ترامبلين ما يسار أنت كلقة صاع اللحمة كو سك بس ده عذاب بير عن صدر اللي حكي له ما فهمت لوك روك جوك مجا كوسي عيك جوك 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 اسكت ده نقطة وحلا ما لا يأنا محي هي تول أمايك قلينا إجاب كي جوا مو جدو كداف aa kaftan qarkiis xitaa ma u qaadi xoolo halaal ma qaada been ku misheegay marka heesta waxa ma baynin laakiin in waxa la isku haysta xanoolaga zinaysan waan mugan baasi xitaa waa dibtay mushaqeynays markino hada ku tusaale qaadanaysiin oo 10 idin noqonaayo welcome if not another door okay albaab ugu kala garaaca but not this time heestan xabad ma haleyn hadda idin sheega ee war haadhe aan intaas aan rabo inaan idin dhaho aan midi fura kamarada hooga ala dhuqdhuq leeyahay time haysta horta suba time geeyi fiiriye ah ilaa 1 o'clock waa idin la joogaano xabad la iska qaadima aan xasoo heray aan million congratulations adigana you look beautiful and stunning okay okay kamarada idin furaya intaas aan rabino okay for youtube haysa iska bibixiyade hadow taasa dad ku haysiinaysiin miin oo idin gol yahayna waa okay ah kaasa barlin waa timid xal danay waxa ka siigeynaysa qadka haday laana is astar na shunka iska jir ma qasma gooyo shunkaaga yaan buqa allah la ilaha illallah war sawirras ninki rabana samsam dayaxa weydiya mana ay soo weydiya ana idin tusaa content habrood oo say habarteed u dhashay ana is astar leedahay awdiyo inuu qaawanteed
قدان كسيجينا أنت تريا ساعة أنا لقليس الربع عمل أمري والله علي قل كان يا ساعة سوء دحقي لساعة ما بقى هوا بها ورفو الأرض والله بالله واسك وعير ما هي سمينة ستوكا لاتنا إن وحي كأرت مالها إن محاكو دها إيشيك وحي مالها كأرتي some sort of like success in waxa oo style ko loo fadhiisto markaas ay tiya sidii ma aragtay Soomaali musqulaheeda loo fadhiisan jiro kale inay u fadhiisatay siilka ayilka intoo ka batoomihiisa ka soo fuqo dhulka u raaraca dhulka oo tuuran yahay markaas ay Zamzam ay soo dhaxan dhanaagtan dhulka fadhidooba rajastiin kana wadato ee customer tamaaba asturanta he laakiin maxaaro haysa markaas ay tiri mahaajiro san ku weer wala haad dabadeed ila dhulka u dhaxay siilkeedu way tiri سلام قول من رب الرحيم هبروهم كنت قولن قورما ياشان والله وكسو دوينا إذا بيابا أدو ساس أفالحن أد إس أستر جلايب انت جاكس كسو سيسي ما عانتي وحادس كليجي ميتك انت أخذ مساجد هذا الباب كوض وحاد كوي داي نيسا ويلش إلا قلبي قاد كقوق انتهي سيل كاك دنا بدقو يبقى دوك يالي هيدا وحان كار رارع كي مرك اللي دقو مساسا كاسا وضطا ضد عيني قبلها نيتي يريرك ايه او دلن يرد ايه او اسهيستو او دلعيو لبكا اتكو قبتدن كوشيغا ان واكا مسير سنتي اوكي واتكو مسير سنتي قبلها سيد ده سواي حلال هناك تاسيتي معركة هير اسكو دركة محاكو واد بارلمانك شرموتوينك وارسو دو وادتي انا قلن شرحيني شراميتي وانا دقو ساعداكو قد عضي للا ساعدكو دعضي او دي دقن عيارتي كفري ستاتي أقوله هنا مركي ما يلقوه قاضو، أوكي؟ ما يمركي يلقوه قاضو. هكذا بقولين. أنا قاعد إيسو أروصن هيلفو. في ذي أنت إيسو سيس أول بمحاكو ده سيد هبره بران برتقال الله وعده. في ذي إذا محل ده تلفزيون ده سوام هذا. هبره بران برتقال عمر الله وعده ده ولا بقول قريستا. حتى مشاركو ده عادي قد تبان دول رأي كسر أكو درت مركز سوقو إمانة وسوق إيكامرة دي. قبل غاب جاك أنت ماشي نصف ليس ت هيلف الناس أروصت. قص كيا صافق بوسيشن كيس كصافق أو إيجار كده كنت ران كرونا كقى كيا عملان كده إنه حليق زني سواي هذا ديسلايك وحكى هلا يسين جزء أو نقطة ديسلايك مركز سيرتينه أرجعنا أوكي كواشة مركز لكن هست is beautiful fuck you know برلمان كشر موتوين موشين كانيت وموشين قلتن أوكي try again أوكي أبيل نملي مسوق قبل قبل نوك على وضع مركز وراء أوكي هذا بل Parliament said mutoinka. I said again and again and again, sahibno, this motion was wrong. Okay, a bill male, male gakada male. Okay, silo hukumiya male. Nin dido miskin oo kulli gim baagood dali kartin. Qarkin abota anu noqon kartin. Waxa sheen ay si dali karaan. Awradiisu kula dhagantiin. Ay habar u ooysay. Ay tii kala tigid u sii wadataa od. سيل رجيم أهم قالك بحمرك الله أودح عليستي وقص وقوي بين الله ملينا وأكو أنا وياه هاي نعده بس يربحين من إنك جو سكدرتين المهين يا مد وعلم إيه مد حبس كجرو إيه معك ورا مد هوار إيه مد وطن كبك على قحي أتكلمتين هبرابي كلا تونك كلا إهانو المهني أفريقي يربطك الكويس إنما تيجي نوصل بس هم لا سكدي له ولا سكك قبنا نقحه okay warfeef ajun soo qor like usar hesta city inta ay ka koobin yihiin oo idin sheegay naaya shukr ali xisho soo qortay maniga qaawan adu kasto ma gasho shunkan iska xeer arwa ay ku xumeeyaan reer tuulo ciyaal tuulo abo shunka ma xiraan say u dhalato shunka ma eba jarinbo habaran arkay sawirkeeda siman ka eba haysataaba good kin waa ka hadh kan waad mu ku yaal dog tendo ma ka degat شون كذا ربع برا صار كاس لا والبصاق جرا كوك تصار أيدي كده شو وصل
maxaa todobaatan sano kugu qaawi aawayni ninkaagi ninka kale waa adiga kaamarada u saaran qaarkiin wasiiri xildhibaanaa qabo way ka dhamaatay laakiin yaa beri hore walax nool ma ah reer hebel ahaana loo keenay meesha ma la galo ku sugaa shaqo kale ma laga qabtaa waa aragtay soomaaliya meel isbedelaysa ma aragteen everything stays the same okay I understand that and I get it laakiin habartii aad guriga kusoo xirto wax raba mala aad tiri waa runtaho siilkiiaba sida shumic inta u dhalaalay dhulka tuuranbo mugay fooraarsato ha siilkiiaba dhulka tuuranbo ma fahamtay waxra laakiin kaamaradii joogtay joogtaaho wax ma kuu sheegaa in dhuxumay nagu dishay abooto siigaysanay waa io abooto sinaysanay hayihi marka maxaa tale eh wadana utalnay miya xariiftaasiti meesha ka xarayso haddii kaleeto qumituurka hala geeyay habrahaaneti baldweyne ku taala qumituurka hala geeyay buurtii qumituur halaga wada tuura habrahaan because waagii horeba waa la dili jiray mugaysaan u waashaan okay qarsiin qalooca qalbiga ugu dhacay dee qaskina waa mashaariyoobi intay u socotiine marka alaanka badan masaqiiradii guska kula dhegantihiin bal heestaan maxay hallaysa hadda aan ahayn wiilkaas guskiisa cajuumi guskiisa in lagula dhegan yahay macane maxaa kaloo heestaan hallaysa hadda waa waalihe ee ku waashihaa markano meelaysiino wow aad dhaha no waasha heesta macnaa dislike no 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 tirakoobkiinaa noo sheegteen no so far waxaad tihiin 47,000 mima 37 35,000 aa baarlamaanka sharmuutooyinka uu ka kooban yahay okay waxay iskugu jiraan shacab iyo madax okay ciidamada silka al dhahaa qabaa silka dadka ku laayaan cudurkay faafiya waa qaskoodiya mashaariika dhilla idin dhashee ka dhamaada dadka haddii kale asiibadaan ku dhahay subax jimcada caydiin usoo gala abcishoodana iguma yaal waa ogtiin nacallah idin dhalay habar qaxaabadi naaya caqligii iyo guurkii iyo xikmaddii iyo diintii iyo dhaqankii 70 jir kugu celin waayey usocotahay wax ku celinaa xayihiin xayihiin waxa ku celinaa 60 sano tuluq dharka dhan iska siisaa simanka haysataa naasihina kalkalaha ay ka dhaafeene dee caab waxaasayti yaakhi xisho mays ee ma la ogana subaxina masaajidkii kaaga horeysaa maydkii dhaqee dhoocishi yareedoo soo gadoo sarwaal jeans ama goono ku dhegan rabto duurk inay ku dugato dhoocilaha waxaa jir mugtaa yar yar oo shimbirow shimbirowga eh hooyaan dhahay anjidka makaan ku arka markaasay habraas inta ii malayaane soos ii haruufaan hooya ani kuwaas miino dhoocilahaase intay haruufeen ee firdhe waxay wadato kuu geli maysan ayaa goonadan gabartan way u gelay laakiin adigu qal iyo barsaad tahay kuu geli maysa ku qaraar intay dhoocishaan waqtigeeday joogtaa ha ku enjoy garaysata labiskeeda nolosheeda farxaddeeda ehee ee sharmuuta saaxibkeeda u socotaa laakiin abooto ku dhooyaa marka abooto ileeda adoogaa maan dhalay aa leedahay marka baqbababababababa weliba rekoraadka usii daran ma fahamta reexo markaanayta caadi waa mugta iyo reekoofurta iyo hadday guursadeen guursadaya ay ku leeyihiin warkaas wax weynba mala sii ahabo laakiin sharmuuto tuulo curub waa la dhisi rabaa shaqo fiican okay maxamed sedber intuu idin dayay oo wuxuu furay meera wacladiina ku haayo iyo meelood ku wasma doonatiin curubo iyo ilmihii aabasiyaadaa la sameeyey yaa dhali jiray idinkaa dhali jiray dhillooyinho daayinaya umada habuli karaynin ilaa kuwa caar isoo dhaha marka aawe qaniisyada ka hoos adeego iyo odayaasha ay ka dhimaatay ha maxaa ku dhaha maxaa dhahay naag waa caar maama usoo qaniis eh okay naag caar maaha saaxibno aayadaha dhille eh okay intaas lee qaado because heeskaanayta wax uu haleeya ma jirto ee cuna hee cuno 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 dig waxaana maqlayno tigidhadii oo hargeysa sanadkan samarkaanayta waa qaaliyoobeen dad badanaa buxo yaal dhahay mugoo cajuubi meesha gelleedaa lagaa rabaa okay haddii la bil la qaysto la waayo habaraasku maqan yahay ogaado ninkii ugu horreeya miidii looba ooyaaba taabee laakiin waxaad ogaataa inay u fadhido baarlamaanka aqalka sare kursiga ugu sarreeya farmaajo kale waxay ugu fadhidaa tusma sharmuutooyinka jooji nacdhe nacd jooji gabar soomaaliyeedaan kuu xushmeeyey hooyo soomaaliyeed abooto soomaaliyeed ahaanaan kuu xushmeeyey daa fidnada hooska adeegashada jooji okay because intaad la'dahay wejigaa daboolatay siilkaana kuu waran daa is exactly saa u dhaqantidna okay shux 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 iyo xan sharmuuto lamitiidoe shaqo gala maa qabtaa
شلمت وين تصدق على على هالإنسان مذابس إيه الفصائل الروسية شرموت ده وراح يستعني تلايك الله صار أوكي لايك الله صار أوكي ديسلايك تيسي صار تنا هذا نقصو دوين نايا بيكوز دولة ده وشرعي سنتاي أوكي برلمان كشرموتوين قد كسعوتا لكن أبو أبو تديني مدحوينها إهد والوغو دادي مرر بدني قرية نمان كلا صوب بحضي أو كلا صوب بحضي أوكي مرك إمت أهيل نيسان بارلمان كي كرجيستر كريسيين صوفر تركوب كوضو ديسلايك أسادك أغان كرتا أوكي وحكلية ديسلايك أساري سين هاستا معها إن قبرتنا معها أوكي ولا عبدك معها قسكي سواء أبار قسيدة كويس حوق مياه حوق عن هيدتك ما عرفت إذن أشياء وصلني وريح قير بضنا إذن داف هاس فاران كلية كسيني كنا يا كل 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 وإذن سلامي أنت وناك قروح ذا لوفك everything so dear so ما okay love you too مفهمت إن ما حقوله أنت سؤاله يسوي ودينه يسوي إن شاء الله ليل رمح ده آخر يوم وقت أهله وإذن كجي جواب عيا أنت كريت يا لو ده هي إبن حق هذا حبنا okay مركا إن هذا السلام يا ويلك هاس فاران قاضي عبد عيسى عجلنا أكو جرو إجاك كيجوا أوكي نع على صدق لله عيقا قاضي هاي باشال باشال مت كلك تبا كأنه إجوا على مت السوق حتى على جوجو عشة ها thank you ever so much أنتي أمانة وش هذا يا ذا أمها سنتين إن فرينا أربعة أنتي إن أمر سيو ما ما فرينا اسمه فرع ما كده فا هات يا ذا مضافة تاسيت it's not good okay because حبا حاف حبيب ضدها كجورو نو ماشي عني تعرفري انا اضافه لكن وانا حشميه because حبيب غير حبيب وحي ليه حقوق اوكي ان ارغوس ترقنا دبكو هايستو هلكو عايك بحويو لا اله الا الله يا فهيمه ما عرفت هذه 2021 وحو ماضي ان محمد een waxa 2020 maxal dhahaa 20 waxa imaxno imaade wax loo corona okay 21 waxa aragnay gus loo oynay okay marka aadi wayno basha dhalada ee gustarq baxa ku dibe ha ku dibe ha ku dibe anu kuwana qana mukte golo golo do abisiyad ay ku jiru jireen ku dhay ee ko waxa la inta wal garaa jire ee dhalada basha duway yahay karo ma la fiho imaan ها لو دشيت ما هو ايد شقك ما بقبط بنو بيكوز عنو كان دي احسان مفل انت سو ديفرنت جينيتيك ايه او بي او كلا دونا اوركيسي انت لا تمت نمنكاس ايت او مدخ او دعاي سو اسغا دم بهيس لوست اوكي وعو يهي ما بشيغي كره بدي قحبه واي دي قسك ورينيا يعني خوفك اركان سو غلا حماليال كو باور ترر دلالي مو حو دورسن مغاري هي مرك anugu waan dhashay mootooyinka na sharafta naaga ugu dheelinaya naag soo maayo naag sharaf leh isla weyno maxaa ku dhahay heer sare inteeda kale naagaha soo dhahay nimanka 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 ninka aynis wakee hmm ka ku qow macays ka ku dhashay macays yaarta markii dhacays kaani qabo noo ka yeeli ma ka dhashay ka dhalay kaas miya ka aynis ana ka cashina aan qaxbay qaska weyn ma saacu isku deeqo male meesha siite inta amazon ka kale badar ka lugu tumay inta ka soo gaatay asbax dhigtay la fiya kala sigte marka soo maqaarkina soo daat na yaa xishada kisa oo inine mi youtube ka dhawayn ma tagtay maxaa ku dhaa gus oo isme inta dislike saarto adan gus oo inine gus abaareed in ay siilka rujmoor ka saliid u raadsada iyo waxe masaajeen jiray naalad yeen calad u dhashay naagahan ha ceebeyn ha dhawti ka bacdo hel fasoo qaad ii tiishowe wuxuu ma sheegi karayo haye gabad sade may gus islaamada wax u qeyn nuust oo haaran oo rabtid in laga sinaysto oo siilkaaga inta South America ka qaaday Soomaaliland u geysay xaqiiqad waa taas anaya baarlamaanka ay shirmootooyinka motion ka atoo wadaan motion qaldan waa جوجي مديد انا يا حقاك قوينا كده نعم انا كده مونو مركب بحضان كو الروج مداد بكتيريا ان يفتاد وابك سي دقمو يساوي قبرتا حد مركو اكتاقيا نعيم الدرين ماس اي سود انا مغا عن قلدنا
وريسا انا ما قال ما نفهم نم دارين ها نم دارين مقو اجوغ حد يمالين كي كل وريسنا انها افتاديا وحي كدكتان كور كروت درت عمل بس لهم حو دق دق وكان وا دمن تجيبه حد قبرتان ايام توم قهوداد كسي بعس سنت عليا كسي بعو هاي سبع علق جوا بسو نور حد روي ادغون حبرهان كهر قال قبطان مرك حد اسمه هيستي بيكوز هالقف اي بارلمان دون وا دولد شرموتو دون يا هالقف حتى قفكم مدح ما لا هيستو قلت كيس لا ربع افرتن اي سغال كن وناك سومالي او دق اي اقوس كنكاس ويو هايس وانت ديسلايك ماشي صارتي بيكوز هاف بانيت انت معها قبيل معنصريين ويسو اي دين معنصريين ويسو ضد معنصريين ويسو وح اي كحدلو يسو مالها الا ما ها وحي كسومر كاميرو اي لبدان قفوض واس امانو يندان يرده that's all it is انا كو جوغا وحي هور اسك هلمان قبرت انا دو يرا معايا واجرتو حيتا واحد موشنك ككين مايا امو قد قبركو اك انا تحزيدا هيهيهيهي امي ها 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 نشا حاجي السالة قلبي يا وحاكا وضم نقضي ده قاق قلبي يني كذا سهرتي إلا قصق وهرارعة قاتك على ورمية والله تعسيتي قبل وقت أكلها هيلب كده أو كستوم هذا عبرتاس ورا ما أنا صادرة عبرتاس وهكذا الله بتاعك وري سكسي بس كده فجستيني كستوم كذا قد وات أكو كذا الله بتاعك لش مركز أنت نبلق دارك رارع حاجة نبلق أي حاجة وحان دقها إرم حارسي صعود النص ما قفط فطلع أنا ما يقدر عليه قطع حتى نقول وهذا سد حفر شن حبار هارع عليه وأسيل كذي اللي ينزل ضيع ما نحس إنكار قطع يا وهنت هاي جبستي ويلك هاي معان وقادن thank you very much it's beautiful والله بيم إني شيء has turned to a has to upbadnet and the gestic okay for me to get into my head mfahmi so that I can just like ina hita sam sam wadda malaka say muktaz okay marka course gas no so qalan doona okay karana imal hayde karana me qani si lo deelo mfahanti mahadada kullu wa'idin salaama ya guys and congratulations happy 18 may okay and wa rabina soo galo wa qan daday and dhuqdhuqana soo galaya taasa ku sii daraya but and mahadaha eidini xafladini waxa idin kala yahay and congratulations okay happy 18 may idana okay adiyana kullu wa'idin salaama ya baarlamaanka mooshinka wado ee shir mootooyinkana aad ba idin salaama ya okay dad gar leedihiin كرتين وأذين لصينا هذا نجار لحين ساحم لهذينه قاتل قدر هذين قاتل أوكي للأهاو إلهك حسابنا لكن دولن قدرتك كداف أوكي هذه هذا أذين سلام guys thank you beautiful song كاسي تعرفين أذين لو بدعو congratulations and million for your weight loss you look beautiful okay beautiful أتاي والله believe me is like okay maxaa soo haray muno iyo bosbos isku xishooda mara waxa heeden maxaa dhahaa qof ii dharkiisa asla heeden okay wixii dacwa dhaceen tiksi malee xanaaq idin ka keenay dad hadda kadib in marihiina ka hadashaan waa caad dharkiina iyo underwear-kiina iyo kul ina ka hadashiina ay ba idin ku tahay the reason inta uu sheegayna waxay tahay because idin ka keenay publicada so anna publicada idin soo marsiina privacy no okay like privacy in other word in public is I've been ko once a high in couple am a marriage you think the hey okay hadidan waxba isu dhalin hamoodin inaad waxba isu aheen because ilmaha bosbos oo dhalay munay weesan ka jibiyaan bosbos oo ilmaha oo maxaa ku dhahaa munay ay dhashay weesan ka ma jibiyaan aabo hodo qalaatay okay marka in la kala xishoodan aad u fiican tahay marka carada ay idinka xog badinay okay hadii aan ina salaam aan kulli walaashay idmaashiga eetiin always infant mar idin kala xagsanayna man rabina daraamada soo dhaxgalo laakiin xishoodka waa muhiim hadii aad idin maalinaya kulligiin inta daawanaysa kulligiin thank you ya wa amaya maxamed ahmed noor noor maxamed everybody thank you happy 18 may okay xafladiini quruxda badneed and okay hold on a second adi intaana dadka mac salaameena biska ka blogaya and maxaa dhahday
نور عدي هذا كو سلام قرحي ان محبار رب انا سو قالو 18 لكن وا قن دها بين كاسيتي ان عودان دقدق كو سو قادنينا هدان تايم هلو ان 1 o'clock اي كارتي هاف ان اور كو دمهستين يا كل وا ادين السلام يا خير بدنا ادين دافي اف يو كان اوكي ان لايك تو كو بدي بل لايك تو مارن و خي كور ديسه بدي لكن ان لايك تو ساره ما فهمتين يوتيوب كاسيت لايك تو ساره ومحايت ول هاست ايجاركي وسارين هي جبرتيد هذا كل ريب انه انا صدهان هيد ليتس جو ديلي ما تضواتي تضوا سيكي شو مع دلاله ما شقابو اي شقابو